وحو دلي قبر ولا شيع مدة كدبنا هدنا وحو قيستي فالدنبية داد وحون ووحو عيجو أما عيجو وكدلي ويلير أو لح بلوت أو جرا أو أديركي أو داري ولبنا إساق أو فرحسن أيو بوليس كوحو كويري ماني أو سي إنت سي بيت بيت كار مردالا ومعنى هدو تهي قبر داسي وحان كدلي جاجور أما بلوكيتي أو مدحا يانكاقراعي waxa uu ku dhashay isla markaana uu ku barbaaray tuulada lagu magacaabo Mushari oo ka tirsan gobolka Bihar ee dalkaasi Hindiya magaciisu waa Amarjit Sada Amarjit wuxuu xilligaasi u jiray 8 sano dadka deegaanka ma isan ogaan karin qaybka oo ma isan ogaan karin in wiilkan uu noqon doono dilaasi aamusan u leenaya carruurta aadka u daayar dadka badankooda waxay wiilkan faldambiyadeeda uu geysanayo ay u sabaynayaan in aabihi uu ku qasbay isaga oo yar inuu reerka u soo shaqeeyo oo qayb uu ka noqdo dhaqaalaha reerka maadaama reerkoodu ahaa qoys aad sabool u ahaa waxay sheegayaan dadka badankii inay dhici karto in intii uu yaraa xadgudubyo badan loo geystay taasna ay niyad jab xun ay ku riday wiilkan lagu magacaabo Amarjit wax yar kadib wiilkan daad yar ee lagu magacaabo Amarjit Sada wuxuu dilay gabar walaashiya muddo kadibna haddana wuxuu geystay faldambiyad aad u xun oo wuxuu ceejo ama ceego uu ku dilay ويلير أو لح بلوت أو جرا أو أديركي أو داري ويل كان داد ير اللغو مقعب أمرجيد أي سيديد سنة جركا فلدن بيديد أو جيساني وحو أها ميد آد أو قفرح سنة لكن وحا وحلا لايا باهي دادك ديگان كا إني أو غايين إن ويل كان فلدن بيديد أو جيساني لكن سيداس أو يتحان أو إساق آموسين أو وحي إسدهين وارين قويس أو تالا مرنا بما إسان كفكرين فلدن بيديد ويل كان أو جيسانيو إن إياغنا أو جيسان دونو Amarjit Sada waa wiil aad u hadal gaaban laakiin inta badan aad u dhoola cadeeya waxa sidaas yiri booliska gobolka Bihar ee dalkaasi Hindiya dhacdo kale oo la yaab lahayd ayuu wiilkan aadku u daadiyar ee lagu magacaabo Amarjit Sada uu geystay sanadku wuxuu ahaa 2007 hooyo lagu magacaabo Junjun Devi ayaa gabadheedii yareed ee 6 bilood jirtay ee lagu magacaabo Qashbu waxay kaga tagtay xarun carruurta lagu xanaaneeyo xaruntaasi oo wax lagu magacaabo daycare-ka galabkii markii hooyadii xarunta ay ku soo laabatay waxay weydiiyey halkii ay gabadheedii yareed ay kaga tagtay waxay weydiisay shaqaalahii shaqaalihiin waxay u sheegeen in gabadha goor dhaweyd ay halkan ay ku qoodiyeen laakiin aysan ka warheyn halka ay ka baxday arinkii ayaa waxay ku faaftay tuulada oo dhan dadka waxa markiiba maskaxdooda ku soo dhacday in wiilkan yar ee Amarjit Sada uu hadda ka hor wiil yar uu ceego hore ugu dilay oo lix bilood jiray arintii ayaa waxay abuurtay shaki badan Amarjit marka ay booliska ay wareysi ay ka qaadeen waxay ogaadeen in wiilkaasi isaga uu ka dambeeyay faldambiyadka wax qoomamana ah wajigiisa ma aysan ka muuqan oo aad ayuu u faraxsanaa wuxuuna booliska u cadeeyay in gabadhaasi isaga tikidkii qiyaamaha uu jaray walibana isaga oo faraxsan ayuu booliska wuxuu ku yiri meene uu see int see bit bit kar mardala oo macnaheedu tahay gabadhaasi waxaan ku dilay jaajuur ama bulukeeti oo madax ayaan kaga garacay inta ay ka geeriyoonaysay walibana wuxuu u cadeeyay halka meedkeeda uu ku qariyay ama meedkeeda halka uu yaalo Amarjit markii uu qirtay faldambiyadkaasi booliska waa ay la yaabeen markiiba waxaa loo taxaabay meel station ah oo markaasi stationka ayaa lagu xiray maadaama cunugan uu yahay wiil aad u daayar xabsiga aan la geyn karin laakiin waxay noqotay in magaalada laga sii hayo si uusan faldambiyada kale uusan u geysan nasiib daraduse waxay tahay qoyska wiilkan iyo dadka deegaanka inaysan booliska horey aysan ula wadaagin faldambiyadka wiilkan uu horey u geystay booliska markii ay isku dayeen inay dib u wareystaan wiilkaasi faldambiyadii uu horey u geystay Amarjit wuxuu qirtay in isaga uu ka dambeeyay dilka walaashii iyo wiilkii yara ee ceegada uu ku dilay ee 6 bilood jiray ee adeerkii uu dhalay waxa taasi ay la yaab ku sii noqotay in wiilkan in badan markii wareysiga laga qaaday uu aad u dhoola cadeynayay wuxuuna mararka qaarkood booliska uu ku lahaa koob shaha iyo buskud ii keena in badan wuxuu ahaa wiil aad u aamusan laakiin markuu soo xasuusto ama uu eego jihada uu faldambiyadda uu ku geysanayay wuxuu ahaa mid aad u dhoola cadeynayay haddaba kiiskan faldambiyadka uu geystay wiilkan sidii jirka ee lagu magacaabo Amarjit Sada dhakhaatiirta cilmi nafsiga waxay sheegeen in loo aqoonsan doono inuu yahay kiis ilmo yar ah oo wiilkan maskaxda loogu jiro maadaama wiilkan
oo wax qoma ma ah aysan ka muuqan oo aad ugu faraxsan yahay faldambiyadii uu geystay hadaba sida uu qabo sharciiga waddanka Hindiya wiilkan yar ee faldambiyadka geystay lagu magacaabo Amarjeet Sada waxa lagu xukumay xabsi 3 sano ah laakiin xabsi looma taxabin oo waxa la geeyay meesha dadka dhimirka la maadaama wiilkan maskaxdiisa ay si wax ka yihiin maadaama uusan ka qoomameynin faldambiyadii uu geystay hadaba dadka faldambiyada baara qarkood waxay qabaan in wiilkan faldambiyadkan uu isaga u sangeysan uu jiro qof kale oo faldambiyadkaasi geysanayo waa waxay ku magacaabaan luqadda Ingiriiska culprit waxa jira ay leeyihiin qof kale oo faldambiyadan ku qaabeeyay wiilkan inuu isaga geystay laakiin waxa dhici karta ay leeyihiin in wiilkan isaga u faldambiyadkaasi uu sangeysan oo qof kale oo arintani wiilkan uu ku qaabeenayo ama uu ku isku qarinayo laakiin kuwa dambiyada baara waxay sheegayaan oo iyaga ay 100% ilaa 95% ay qabaan in wiilkan isagu yahay qofka faldambiyadan geysanaya isla markaana qabaytamay inuu dilo dilka caruurta aadka u daad yar wiilkan Amarjeet Sada hadda waxa lagu qiyaasayaa da'da 30 ama 25 sano waxa wali uu ku jiraa xabsi dadka dhimirka lagu hayo maadaama dawladda Hindiya ay u aragtay isaga oo weyn hadii ay magaalada ku soo deeyso in uu faldambiyadu aad u xun kuwii hore u geystay kuwa ka daran inuu dadka u geysan karo sidaas darteedna ilaa ay hadda waxa lagu hayaa meelaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la